maalmahan shaashadaha warbaahinta Soomaalida waxa la maal galiyay oo ma taqaanay kulli dad qarash ku bixiyeen garoonka Baladweyn meel la leeyahay la wado biyo ku jira anagu ma sheegi karno inuu garoonka yahay oo garoonka Baladweyn waxa ku naqaan calaamad suran iyo sara ka dhisan iyo meeshii gurihii iyo wixii lama qabadsiino cadeyn sax lama keenin laakiin haddana waan ognahay deegaanadan koonfurta ama beelaha isku qoontada ah iyo meelaha degan yihiin meel wax ku yaalin kuma taalaba walaalayaal joogar diyaaradda waa la riixaa Baladweyne naftirkeeda oo guryaha ina garoonka lagu dhisaan ognahay ma weeran weyn ma laha shabeellada dhexo dhan hal tuulo oo hal isbitaal ama hal degmo kuma taalo rusumareeb hadda garoon la dhisaan dhahay ciid lagu daadinay marka dadkan xaq alla dadka dhintay waa kurtigooda ayaan hadda is eedeedeen ama Galgaduud ha noqoto ama shabeellada dhexo ha noqoto ama Hiiraan ha noqoto dadkuna horta inay dhaliishooda qaataan fiican wixii ayagoo kugu yaalo oo kaa muuqda haddaad inkirto adaa naftaada khayaanaysid adigaa ma taqaanay been isku sheegaysid adigaana waxba la soo shirtii karin yeelkadeeda hadda oon raggan Baladweyne waa meeshaan u dhahay wareejinay waa oon isla dad deegaanka ayaga la iscaynayo warburgaadu sida uu yaalaan lagu leeyahay adoo ama iscaya ama isamaan aday ku taala laakiin wax la isdhaamo meeshaan ma jirta haddii garoon la yiraahdo oo dadkan hawiyan la yiraahdo dhulkay deegaan la yiraahdo war maanta maxaad haysatiin hal iskuul oo qurxan hal jaamacad oo qurxan hal garoon oo qurxan ma qaban kurtigood sababtan waa idiin sheegaa hawiye daarood challenge aan sameynina hawiyo aad waxay uga xaraaqaan daaroodka marka la sheego weliba qofka sheega daaroodku ka mid yahay dhahaan laakiin marka laydan caraadiyo ha ka xaraaqinaa waxa laydan ku sheegay wax ka bedela oo ogtihiin laba maamul iyo laba maamulaad leedahay hadda mid saddexaadii ku darsaday maantay deegaanada hawiye maamula laga sameynaa dil yaraan dadka ilmahoodii ama wiilashoodii madaxa in la dilay ama xaasaska laga kaxaysta camal waxaan aqaan kasoo kama xanaaqaa Hiiraan isteeda waqti badan miiska saaran maanta Hiiraan isteed haddii la sheego oo xataa Facebook lagu soo qoro midka degana ugu horeeyo nacalada uu soo shubo midka degan weliba midka Galgaduud iyo shabeellada dhexe degan intaan la gaarin midka Hiiraan degana ugu horeeyo codka diidmada uu saaraa dhab maxay tahay ama hebel kale kula degan gudoomiye ka noqda ama hebel kale kula degan ama ka badsadaa waay waa niman marka farq ayuu isku dhigay nuqta ishaaya haddii maanta la yiraahdo Hiiraan State a cod loo qaaday xildhibaanada galmudug oo kaalay gacanta taaga haddii la yiraahdo gacanta halayga gooyo ka jira inuu Hiiraan gacanta u taago waa aqac jira waa baraha bulshada waa la socodtiin macnaasay diidmada ay ka hor keenaan hadda gada miiska saar wadaad banaadir State Hiiraan State ayaa sheegay haysaa cidii daaroodeedkii isna kii garaada iyo kii ugaas iyo kii ganacsadaha iyo madaxweyne maamul goboleeda hore kii iyo kii dowladda ku jira iyo kii xildhibaan meel kastay joogaan ka New York joogay ka Boosaaso joogay as wareystay waxa la wixii dhaxdayna xagga noo dhigayleen qolo walbana oo dhaxdeed waa isku dhiganta inta weeyaa dhaxdiisa taal daawada dhaxdiisana waa taal laakiin milay dadkan ugu duwan yihiin ajirto ay wax yaqaaneen horta wixii anagu aan lahayn oo guud aan soo dhacsan gudaha inaan isku dilna laakiin garwa ugu horeysa qoraya la isku haysta daarad kale inta la gaaray meel kasta dhibta waa taalla laakiin midayna marka ugu duwan yihiin ajirto ayuu xilliyan wixii Soomaali naga jira horta aan keenno daarad aan dhex keenno kadib aan qoorta iska goyno kii qoorta laga goyana ha tago kii noolaado qoor goyana ha qaato laakiin Soomaali markay jirta aan keenno yaqaanin nimankan kale laakiin saas ma nimankan kale waardii ka ahaa corona maanta joor laga dhisaa dil yiraahdo isla joor mid degan jiidan Baladweyne maanta ah Hiiraan State la leeyahay dil yiraahdo kareeraha degan intaan la gaarin ka degan jiidan nimanka hadda geday soo wada waa la isku raystay xataa garaadkii oo addisaba ku jooga waa loo tagay waxa la yiraahday dad kala dhiban mariixaankii iyo ogaadinkii waa isku raystay waxay dhahayaan hadduu hartay laba yeesh annaguna waa inaan laba yeelanno axmed mudane xataa waa laga dhaadhiciyey codka Jubbaland iyo codka meesha la yiraahdo Puntland iyo codka Jigjiga iyo codka Garissa dhan waa isku keenay waxay dhahayaan gedo xasan sheekh iyo fiqiyaha ka saxiixanayna anagu dhaxdayna aan qubis ka siinaa daarna laakiin Soomaaliya gada jirta horta aan ka keenno saas marka mu fikri kartiin adunku inta aad daarood yaa la shay oo la gaari adu saas mu fikri kartaa ma dhihi kartaa maamul hebelan maanta samaysana birina mid kala samaysara codkana Soomaaliya u doorana ma dhihi kartaa ma dhihi kartid hadii daarood la sheegana cirkaas ilmiye naagti in xali laga dilay camalad u xanaaqaysa nimankii oo hadda geday soo wada gedo miiskay saarada xogtaas oo dhameystiran aanay waa is wareystan illa addi sabab waa is wareystan baad aan gedo Soomaali aan ka keenno horta kadibna
laba maamul iyo laba maamul aan u kala qaadano reer bariga iyo reer waqooyiga laba maamul oo harti iyo laba maamul oo daaruudleh oo koonfurta oo saddex gobol iyo intii lagu daray oo jaaf jaaf miiskii u saarata banaadir state iyo hiiraan state kan ilaa 90 ga aad wadid hortood aad gada isla adiga iyo daawani sidoo fiqi iyo xasan sheekhu u saxiixaysa markaasuu afar maamul doorashadii cod la soo shaqo taga adiguna hal maamul oo lagu muransan yahay oo joogara iyo galmudug aad la soo shaqo tagaysa kadib aad lixtankii sidii aad siyaasadda minority uga noqoto xataa taliya nabad sugud u waysa oo madaxweynihii ku-xigeenkii taliyihii ciidanka loo wada qaatay macal guddoomiyihii baarlamaanka aad ku soo dhacaysa siyaasaddu marka muufo maaha siyaasaddu ma ahan muufo iyo macsaro iyo moos la isku daray maaha siyaasadda barta beledweyne aad soo sawira in cadeerkaa kale aad ku cayna ma ogid inay deegaankaadii tahay ma ogid ina mataqaanay oo adiga meeshaadii tahay warada koonfur ama ka yimid ama meeshaas ka yimid aa lagu dhahaa maxaa marka anagu garoomo u dhisaana isku kayno soo duuba reer koonfur haddaana dadka aan siyaasadda u dirsanaa toodii ka fikira beledweynaha ugu horeeyo nin hay-ad wado cabdimaalig la yiraahdo oo garoonka dhisaayo oo gaal kasoo dhiciyey oo dowladda dhexe kasoo saxeexay oo hir shabeelle kasoo saxeexay oo ugaaska ogolaansho uga soo helay xilligaa noolaa la naxariistay ugaas xasan oo dhismayaashii iyo xafiisadii hoolkii nasashada dhisay oo maraayo ranweygiina dhimaya yuusuf dabageeda ugu horeeya qoray uu soo qaatay ninkii uu weeraro gurigiisa ugu tagaa loo dhacay sidii gaal ajaanib oo kale oo laafduubaha loo dhacay ninkii markhaatiyaadka ehelay waa la tarxeela waa la eriyey sug aalala dhacay tiidi sabab iyo shalke ma dhisi kartid aal yar garoonka lacagta inaan qaybsanno iyo labadaa imaado cabdimaalig iyo dabageeda inay mid qabriga la geeyo janaasada galabta lagu dukado wax ka dhexeeya ma jirtaa liyo haa marka walaalow nagu soo sawiri laba nin oo ilmo adeera oo xawaadle iskaga sokayso oo madaxweyne ciise isku eg oo isla dhalatay oo midna yeber madaxweyneya midna cali madaxweyneya aa waa dhisa iyo dhisi maysan isku dilin ase askartooda qaar ka mid oo ku dhintay haa marka beledweynaha haddii biyo qaadaan iyo garoonkeeda haddiiba weliga diyaarad kasoo deganiyo maxaa dad kale loogu eedaa maxaase facebook laga soo dhiga runta jirta indhaha lagama qabsadanayo dadka kale o dhan waa nala mid waa lacagaystaa mashaariicdii hirshabeelle o dhan oo garoomada iyo goobaha la xiray dibudhiskii soolaradii o dhan cali guud laabaha ayadana lacagaystay garoonka jowhar laguma dhisin diyaaradda waa la riixaa baabuurtu dhiiqay galan shalay markuu dagaalku socday saddex baabuuraa gadoontay jid magaalada iyo garoonka jowhar u dhexeeya ma jiro abargidirtaasaa ugu roono waxay yidhaheen dadka kale aan soo dhacna xamar iyo marka la jooga mashaariicda laakiin anagu yaanay isdhicin haddana garooni ka dhisto haan uusan mareebna waa dhisto haan ayagii nagu tugsanaa hadda reer koonfureed marka la yihahdo ama qoondada hawiye la yihahdo aa maanta nagu roon markii run laga hadlo ab gaalka iyo xabaado horta shaashaday ka baxeen erer wallahi kaadidooda inta koob u dhigtaan cabaana kasoo waa nin gurigiisa la dhisaa walaalkiis ku dil ah markaasuu rabaa inuu ku yihaahdo waxaan qabsana inaad erereya been la isku sheegay anoo horta sideeda waxaa nacba waa ina been la isku sheega qofka bulu aadanka asiga inuu been isku sheego oo naftiisa khayaano waa mida anugu aan diidana ninaa hadda soo dhista gadana adaa biri u codaynaysa oo arrimaha gudaha dhahaya waa maamulka gada wuxuu ka tirsanyahay dowladda federaalka soomaaliya adigana kaada marka la sheega cabada ma seexanaysa waa soo caytame gurceeda ugu dhow hal qof oo seexana mal haddii hiiraan la sheego haye ma annagaa faraqa isku dhegan mase daaroodaa nagu dhegan annagaa isku dhegan car nin gurceel degan hadda hiiraan isteed xataa soo qoro ma quuro bakayl ma liibaana la yidhi anigana marka seen kugu codayna waa kuu codaynaa taasaa keenaysa marka ina jowhar diyaaradda la riixo beledweyne ay ku degi waayso taasaa keenayso bal marka adunku waxaa isku daydiin wixii soomaaliya idan ka jiro inaad soo dhacsataan gudihiina isku dilan hadday rabaan beledweyne jowhara ugu dhowe intii isku dilaan ninkii xoog badan ha qaato laakiin waxaa la yidhi intuu caadi cuni lahaa cali ha beeseysteen bal horta soomaali weyn ka keena oo gaala ka keena oo carab ka keena ee wixii keena ee dadka dhex keena ee kadib ninkii reer roon reerka alla u reebo dhaha daaroodkuba waa sida waa isku dilaan laakiin kow soomaaliyana waa ka dhex keenaan carabiyo cajabiyo meeshay jirtaana waa ka keenaan waa soo dhiciyaan deegaano daarooday keenaan markaasaa la yidhaahaye ninka xoog badan ha qaato ama hadhow aan ku heshinno isme iyo aan u noqonno meel fadhiisan marka waxaan u malaynaa wacdii waana waa idinkala daal laakiin marka waxaa idiin sheego inaan idaacaayaad muddin anugu idama cayna waxaa tihiin aa idinku sheega haddaad tihiin reer koonfureed ama hawiye tihiin weliga idama cay laakiin sida ilaaha idinka dhigay oo ogtihin shabeelada dhaxa alla xoreelo maayo ciidamadii dowladda oo dhan alakii dadba laguma tegin abgaal cadaliya kaaraan meel ahaynba ma degaba markay meel fadhiyaan ama ay kaftamaan noo yihahdeen qabiilada soomaaliya ugu badanaan ku jirnaa
هدي دجاج كله دجاج نخوف مجهو تدكو إني بيرس كوش هيجان مكوا في عمها ورين تعال أنا جت بره ونوقع على يو كاران ماله هين من دجاجنا مجرتة وحوايين إنتاس أنا لو احترام حتى أفكس مكر تولين عمرني مجال عمرني يو هل مجاله اللي جوجا ما تسوي مركز بوقنا ولا سو تاجين يران استيد لما أقون سنة ولا سو تاجين حتى يران استيد لا أقون سنة هدي لا أقون صدبة أنا يا دوب سب سما نقول هنا هل مال السياسة كسوة تكلينا أتكلم بريوان على جوار خارج نن أفر معمول وطاي مارا أنا يا دوب هل متكم مراس كده بقى واحد نقول إسا ما يجور تيجي ما ينور تيجي السياسة النقط مو قديم لكن